محادك دولده هوسي دلك ايام مانتا فافاين كبحي مراحل كيك لكديسنا او صمري مرحاد هاد امري حل للو كمي يو هيرك بيهيك سنة يو ايبلشد واقا باهان تهي محادك نو الله يقلي ليس لابد كوني ستيد يو تمنكي سي وحقوق ترو اقوانت يقرادك مامولك يشغالها دولده هوسي دلك ايام مريا مرحادة في عان اقا سمها واحدة فلنتا اي محادك دولده هوسي ايد موسي محمد هو ورمي ورباهين تغرانك وحكمي لها هذا الذي سي ان رمتي ما أوران كرا، أما تشوفنا مالنا أوران كرا، وحنا بقولكوا بقول بحني باهدي دولتها وصلهاين، هسي شيء وحنا أوران كرا وحنا قصة عناينا نبحنو باهدي دولتها وصلهاين حاجة كرقادينها، كرقادين دا تيادا قنتو دا، and ما حنصدع والله هاي ما عدكو عصبي هاي، and مدة كوبن بورنتي شري، أنت ها كوبن نشرني ولا ونقابلناي شقين فربضنا نتابعه وفيدناي qaar kamida shaqaalaha iyo maamulka degmooyinka dalka ee hadana wali halkii aanu ku soconay boqolkiiba 10 xataa maanaan wali maanaan u gudbin ee waxa say muuqata inaanu sameyn karno boqolkiiba boqol inaanu gaadno halka ee marka deeqto sidii noogu heelan yihiin ee maamulada degmooyinka dalku sidii u doonayaan inay helaan حرون لغو تابره شغاله هودا سيدي بقول كيبا بقول كوميتي لغويهين إني حرون تان شغيسو وحاصل إنو واحا يفتي منا يانو يتوسا يان إنو ماعدكو غاري كارو هالكيو كسعودي رنتي إن واحنو اسكود داينا إنانو تابره دا كابلو نو مركي قولو ياشي ديگان كدل كلا دورتي اندكشن ترينو واحلا يلابان او قبان لاي لمان حبنيه قولو ياشي ديگان كلا دورتي إن بورمي هرقيسا إلا laasaanood waxaan leeyahay ila ceer gaabo ayaan isugu keenay digmooyinka bariga oo dhan xubniga suudaanka lagu toobaro galbeedka waxaan isugu geeyay boorame intan dhaxana waxa la isugu keenay hargeysa aan barnaamijkaasi waxa fuliyay barnaamijka JBLC go ha hay'adaha shanta hay'adooda JBLC ga isugu tagay aan runtii imka macadku wuxuu soo gaaray meel 100% ay dowladaha hoose wadi karaan insha Allah Soomaaliland waxay soo martay marxalad kala duwan oo maamuladeedu aan hadba meel buu soo marayay markastana fahamka dadku korbo uga kacay halku taagnaa qiimaha cashuur bixintu ay leedahay dadku sidee shalay u fahmayeen maanta ma fahmayaan aan waxaan admoodaa dadka la doortay kala dambeeyay inuu nimba meel soo gaarsiinayay maanta kuu ugu fiicnaa ba jooga aan waxaan filayaa in intan ka sii fiicnaan doonta hadii la ilaahdo markay dadku fahamkoodu kor loo sii qaado wacyiga dadka kor loo sii qaado dadka shaqeynaya iyo kuwa loo shaqeynayaa wacyigooda marka sare loo qaado isbeddelka iyo fahamka waxan danta bulshada leedahay sare u sii kacaya saadraadeed markasta fahamkii dadka ee aqoonta iyo adeeg guud ee dadku wuxuu sare u sii kacaya saadraadeed mar walba cashuur bixintu u sii kordhisay waxaan isku dayaynaa inaanu marka hore sameyno assessment ku sameyno baahida taala dawladaha hoose degmooyinku runtii way kala baahi duwan yihiin wayna kala aqoon badan yihiin degmooyinka fog ee magaalooyinka ka fog ee baahida taala way ka duwan tahay baahida magaalooyinka waaweyn taala marka waxaan isku deynaa inaannu shaqaala dirno macadka ka socda maadaama xaruntu tahay xarun cilmi baariseed maadaama xaruntu tahay xarun aqooneed maadaama xaruntu tahay xarun kor u qaadida awoodda shaqaalaha dawladaha hoose waxaan isku deynaa inaan dirno shaqaale macad ku leeyahay oo soo sameeya assessment ku saleysan baahida taala dawladaha hoose nooca qolada u baahan yihiin mas'uulka taana kaga soo noqdo ayaan ku go'aan qaadanayna nooca tababarkan u bixinayna nooca uu yahay aan taasi imka bilowno tahay bishan may baan aakhirkeeda hadii la raado qabanana aan waxaan rajaynaynaa in wax fiican noo soo bixi doonaan baahida noo soo baxdana insha Allah taala waxaan rajaynaynaa anagoo la kaashanayna maayirada iyo gudoomiyasha degmooyinka dalka inaannu arintaasi baahideedaasi aan daboolo hadii la raado